ha noolaato 84kii intaan dul tagin siday ku timid iyo sababahi ay lahayd waxoogaa si kooban maadaama waqtigu cariir yahay oo shir kale lahayo ayaan rabaa guudmar inaan ku sameeyo maalintaas 84kii waxay ku timid horta dalku ogaade dagaal badan uu soo maray iyo mustacmar badan oo kala duwan Soomaaliya marka Djibouti laga reebo maalinta Ingiriis baa xukumay 84kii aanu ka hadlayno Ingiriis baa xukumay dalkoona aan 84kuna waxay ku timid dagaalkii koobaad ee adduunka 1940kii bishii August buu dhacay dagaalka ayaa Ingiriis iyo dawladahi waaweyn isku hardinay dagaalkii ay ku jireen Baatalyaani wuxuu ku qabsaday geesta waqooyi goolada waqooyi ee Soomaaliland Talyaani baa qabsaday 7 bilood buu haystay Ingiriis wuxuu ka soo galay marka galbeedku ka soo galay 1941kii 1940kii Ingiriis ayaa Soomaaliyo dhan haystay Ingiriis markuu muxuu ahaa 1940kii koonfur qabsaday Talyaani waxa Fariis laga bixiyay koonfur Soomaaliya Liibiya Eritrea intaas oo dhan baa Fariis laga bixiyay Talyaani Talyaani meeshaan markaa wuxuu haystay qolo waxay tiraa taariikhyahanadu 2007 sanadood buu haystay koonfurta warshadaha isna ay way shaqeynaysaa asendooyinka dhoobay waa shaqeynaya shabeelada hoose xoolo badan buu ku lahaa arrinka markii Talyaani muxuu Ingiriis koonfurta qabsaday Talyaani wuxuu dagaalkii labaadna dhamaaday Talyaani iyo Itoobiya waxay ka bilaabeen dagaal ama hardan siyaasadeed golaha amaanka oo qoro ay leedahay Talyaani uu leeyahay laygu soo celiyo Soomaaliya iyo Liibiya muxuu Eritrea uu Talyaani ku dacwanayaa sidaa isee leeg Itoobiyana waxay leedahay dhulkii Soomaali galbeed iyo reserve area laygu soo celiyo taa wujitan ka duwan ay leedahay dhulka reserve area iyo muxuu ahaa Soomaali galbeed Ingiriiska ayaa wareejisay farsamaysan 1894 heshiis baa asaga Itoobiya dhexmaray 1897 heshiis tusmayna oo lagu tusmaynayo muxuu ahaa Ingiriisku iyo amxaaradu inta u dhaxaysa Xabansiin ayaa dhexmaray 1897 oo Ingiriiska iyo wada hadlaya Xabashadu ka hor baa Talyaani lagu jibiyay muxuu ahaa Eritrea 1896 baa lagu jibiyay Talyaani dagaalkii Cadwo soo Talyaani doonayo Itoobiya oo inuu qabsado markii hore heshiis la gaaray Meliq ninka ay la salaasay ka horreeyay oo 1889 bishii February heshiis kula galay heshiis loogu magac daray Italia heshiiskaas wuxuu sababay Talyaani ku dhiirigeliyay koonfur Soomaaliya inuu soo galo qonsul u fadhiyay muxuu ahaa u fadhiyay Talyaaniga u fadhiyay Zanzibar oo la dhihi jiray Concesso Fulinardi la dhihi jiray baa heshiis la galay nin Cali Yusuf la yiraahdo Hobiye Joog isla sanadka 1889kii bishii February sanadkii isla sanadka gudihiisa shirkad Talyaani ayaa muxuu ahaa dhulkan ka kireysatay boqorkii Sidbarqash 1892 Siid Barqash wuxuu ku wareejiyay Baraawe Meerka Muqdisho muxuu ahaayeen Warshiq wuxuu ku wareejiyay Talyaani sanadkiina wuxuu kaga kiray 1600 oo kun oo liir muddo 25 sano Talyaani markaa dalku xoog buu soo galay isagoo ujeedkiisu tahay gobolladan koonfureed inuu qabsado Itoobiyana inta dagaal kaga qaado qabsada lana ciirtayna waa lagu jiwa ka dagay Talyaani hor dalka sidaas uu ku soo galay muddo wuxuu haystay dheer Talyaani dibad inta dagaal buu ka qaaday kun dagaalkii loo bixiyay taranta jiinka 7 bishii May 1936 Itoobiya oo dhan Talyaani waa qabsaday wuxuuna ku qabsaday Soomaaliya geestanka koonfureed baa la qabtay halka markay maraysa arintu waa markaa dagaalkii labaad uu dhacayo mataqaana bishii August 4kii 1940
تنجريز كون يا فسيال بقول أفرتي كون